cdmada xoogga dalka ayaa saacadi la soo dhaafay waxaa hawlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka galgaduud ciidanka komaandoska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo lagula dagaalamayo al-shabaab ka sameeyey deegaanka geeri le oo ka mida deegaanada hoostaga degmada celdheer ee gobolka galgaduuda saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay intii uu socday hawlgalkaasi in ay ku dileen inka badan toban ruux oo ka tirsan al-shabaab halkaa laby labaatan kalena ay ku dhaawacmeen saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay ama lagu qaariijiyay xubnaan ka tirsan al-shabaab uu qayb ka yahay howlgallada ka socda hawdka deegaanada bariga gobolka galgaduud ee lagula dagaalamayo al-shabaab waxaana sidoo kale warka kasoo baxay ciidanka komaandoska danaba gaar ahaana qaybta howlgalka ka wada bariga gobolka galgaduud wuu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi uu ka socday howlgallo ay iska kahashanayeen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macwisleyda isla markaana ay ka wadeen deegaano dhawr ah oo ka tirsan bariga gobolka galguduud iyadoo deegaanada qaarkood ee howlgalladu laga sameeyey ay hoostagaan degmada ceeldeer waxaana <FM>: sidoo kale wararku <ep> ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku sii siqayaan deegarada hawdka ah ee bariga gobolka galgaduud balse howlgaladaasi halkaa ka socda ayaan hor istaagin weerarada al-shabaab ay ku soo qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin iyadoo dhowr jeer uu dhacay iska hor imaad ku bilowday kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin bariga gobolka galguduud inkastoo saraakiishu ay sheegaan in ay mar walba iska caabiyaan weerarada gaadmada ah ee al-shabaab halkaasi ay ku soo qaadaan waxaana sidoo kale jira in ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan militariga dawladda federaalk iyo kuwa xoogga dalka ay ka hortagaan sida ay sheegeen is-aruursi ay sameeyaan xubno ka tirsan al-shabaab si ay u soo weeraraan fariisimaha ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada bariga gobolka galgaduud nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka oo dhan sabiskaraab dheh furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiqa